taliska mareykanka afrika ayaa wadaa qorshe 3 furnaan ah lagu tabinayo waxyeelada rayidka warbixin uu soo saaray general stephen towson oo ah taliya ciidamada mareykanka ee afrika ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo furnaanta howlgallada ee dhinaca tabinta khasaaraha shacabka kasoo gaara dagaalada iyo duqeymaha qoraalka ayaa lagu xusay inay sii wadi doonaan turxaan bixinta howlgallada si loo hubiyo la howlgalaanshaha iyo dadweynahaba inay aqoonsadaan sida mareykanka ay uga go'an tahay in la yareeyo khasaaraha soo gaadha dadka rayidka ah warbixinta ayaa sidoo kale lagu muujiyey in la raadinayo siyaabo lagu kordhinayo daahfurnaanta si loo tixgeliyo aragtida kale ee ku saabsan geeddi-socodka iyadoo si daacadnimo ah iyo wadahadal loogula gelayo ururada aan dowliga ahayn mareykanka ayaa alaaba waxa uu duqiimo dhinaca cirkaha ka geystaa soomaaliya waxaana duqiimaha lala beegsadaa saraakiisha ugu sarreysa al-shabaab iyadoo duqiimahaas uu ka dhasho khasaare soo gaadha shacabka iyo deegaanka maxamed cabduqaadir v o s t v